marka arinta kale sida soo kale maslaxa raadin maslaxada raadinaysa waxaad maanta dhan aad noqonaysaa macnaha maxay wax ha dhaco dhib ah khilaaf ha dhaco yuunan dhicin adiga mar walba ahow qof macnaha yacni ijaabi ah positif ah oo maslaxa maanta raadinaya oo maanta dhanba yacni ku jira hee inuu qofkan wanaagiisa raadiyo ogowna qofkan intaad wanaagiisa raadinaysa mar walbaba kama hadlayno dad hadda yacni midba midka kale midi u haysto kama hadlayno lamana doonayo dhig midida yacni waxaan ula jeedaa dhig carada dhig xumaanta dhig cuqdada maslaxa u imow u imow inaad noqoto qofkan qof lan ilan siday ku dhacaysaa qof aad xanuun iyo xumaan iyo cuqdad qalbigaad uga hayso inaad maslaxadiisa imo wanaagiisa aad ka talisid ama aad raadisay ku dhacaysaa waxaa odhan tuur tuf nolosha wanaagsan u imow ha nolosha wanaagsan u imow marka lagu leeyahay reerka wuxuu ku wanaagsanaadaa ilaahay daacadiisa marka lagu leeyahay cilmiga iyo diinta marka lagu leeyahay waxa oo dhan waa wixii aasaaska ahaa kuwa hadday yimaadaan waxa meesha ka baxay waa maxay xumaantii cuqdadii iyo marka wixii la isu hayay arrinta marka aasaaska da'tii haddaynu waan ka soo ilaabay ee aasaaskan aan ku darnan sidoo kale macnaha mathalan in aan laysa soo dardaarmin macnaha gabadhii oo difaac ku jirta iyo wiilkaoo difaac ku jira yaanan guriga laysugu keenin maxaa yidhi waan aragnaa way dhacdaa waa dhaqanaan leenah gabadhan waxaa lagula soo dardama dhegaystan qof yahay yuusan ninkaasi agtaada soo marin iska dhici ha waa inaad lugta uqaada jabisaa waa inaad macnaha ka adkaataa waa inuusan ka adkaan wiilkan waxaa lagu soo dardaarmaya waa maxay waa inay ka macnaha kaa dambaysaa waa in macnaha yacni amarkaada inaan jabin waa in adiga sida waa in ilaa u maleeyo oo suureysto yacnihi qof isaga uu leeyahayo inuu soo xaraysanayo marka ugu horeysa laysa soo galana qofkii macnaha wuxuu haysta ul dheer aydan ul dheer haysataa maxaa tan waxay doonaysaa inay ka adkaato kanna wuxuu doonaa inuu ka adkaado marka dad cadow la isaga soo dhigay se isku fahmi doonaan cadow isuma tihiin saaxiibaa isu tihiin wanaagaad isu tihiin raxmad iyo naxariisaad isu tihiin ha wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma saasa isu tihiin isuma tihiin arrinta ulaha laysugu soo dhiibaayo isuma tihiin taa marka waa inay ka baxdaa oy imaataa maxay yacnihi midkan midka kale inuu u arko yacnihi khayr iyo wanaag usoo kordhay farxad kuusoo ziyaaday inaad u aragto taa waa taa midda kale waa maxay carada qarso caradaada cesho isku day inaad qarsato allaahumma haddii aad yacni joojin weyso aad qarsan weyso markaasi xalka kale aad la imaanayso adigoo ugu yaraan isoo dejiyey cuudi billaystay inaad markaasi u sheegato wixii markaasi aad rabtay qarso caradaada isku day inaad qarsato maxaa yeelay laysa shadiidu bisurca kan adag legdanka yaqaana ee qawiga ah ma ahan midka yaqaana legdanka ma ahan midka adag ma aha midka legdanka yaqaano adag kaa ma aha inama ashadiid midka adag waxa weeyaan alladii yamliku nafsahu cinda alqadab buu yidhi calayhi afdalu salaati wa atamu taslim midka nafsadiisa hanan kara milkin kara markuu caroodo kaa ayaa adag kaa weeyaan midka saaxiibka ah yacni u ah yani caqliga saaxiibku ah ogowna markaad carooto waa lagaa raayay ma in lagaa raaya doonaysaa ha caroon marka haddaad doonaysa inaad qofka dhexdaa isugu imaataan isfahamtaan ha caroon adigoo caroodana isku day caradaada qarso cili caradaada sidaasoo kale waxaad qarsanaysaa ood ceshanaysaa xumaantaada waxaad qarsanaysaa yacnihi ceebahaada waxaad qarsanaysaa xanuunkaadaad qarsanaysaa isku day intaad awoodi karayso maxaa yeelay soomaali waa tay ku mahmahday yacnihi baahi badan iyo bukaan badan baa la isku nacaa ka waran maanto dhanba haddaad taa hayso waan xanuunsanahay luga iga xanuunsan qalb macnaha intaa laiga hayaa lugtaasa saa ah madaxa ay xanuunahay caloosha ay xanuunaysa maanto dhan bukaan haddaad tahay ka waran bukaan socod ninkaan ula jeeda ama gabadhan ula jeeda labadiina midkiiba noqon karaya inaadan noqon qof maanto dhanba xanuunsanoo taahaye cabaadaya qof maanto dhan inaadan noqon sidaasoo kale yacnihi macnaha ceebtiisa banaanka loo jeedo ceebtiisa marka aan leynaa waa maxay xagga nadaafadaaday noqon kartaa waxay noqon kartaa dabeecadahaaday noqon kartaa haddaad qof adag ahayd ka waran aad rabtid inaad reerkan adeeg aad ku wado ogow qofkan waa qof dareema uu leeyahay dhagax ma aha ma ahan cid aan jawaab kugu soo celinayn gaalada waxa keenay inay eeye ka dhigtaan niman ay ka dhigtaan waxa keenay waxa weeyaan waxay leeyihiin marka aad weydiiso waxay leeyihiin waa i dhagaysanayaa hadal iguma soo celinaayo maxaan ku dhahay wax doonaan ka helayaa oo ah yacni waa shib yacni
ogow ilaahay subxaanahu watacaala marka laga tago diintiisa halkaasaa la aadayaa. Marka qofka alla macaamilanaysa waa qof dareema leh, qof macnaha yacni wax walba fahmi kara weeyaan. Marka waa inaad ceebahaada qarsataa. Carada badan ceebahii ka mid tahay, xanuunka badan ceebuhu ka mid yahay, nadaafad darida ceebahii ka mid tahay. Nadaafadda marka anahanana hal dhinacan badana u leexinaa, nacam hal dhinaca awoodda badana lalu leexinaa waa sax si haddii loo fiiriyo. Oo dhinaca gabadha macnaha nadaafadda dhinaca gabadha waxaan ula jeedaa macnaha uma ahan nadaafadda inay iyada nadiif noqoto asan nadiif u noqon taa ma aha. Laakiin waxaa loola jeedaa waxay tahay nadaafadda maadaama qofkan inta badan laga inuu guriga joogo kanna uu maanta o dhan soo shaqaynayay, hadda qofka soo shaqaynaya waxaa laga fishaa waxa weeyaan inuu asoo dhididay ama dharkii dhinac un wasaq ay ka yihiin ama wasaq ay yihiin inuu guriga yimaado. Hadba shaqada ay ku xiran tahay sida loo markaasi shaqada u hayo qofka adeeggeeda iyo macnaha culayskeeda ku xiran tahay. Marka adigoo maanta un guriga marka joogay laga yaabay in hal cunug aad leedahay ama aadanba lahayn ama saddex aad leedahay ama aadan lahayn ama ay yacnihi waaweynaadeen oo kale macnaha mathalan oo sidii qofkii hadda shaqada ka yimid ee usuga iyo wasaqa ku yaallo kale adigana guriga lagugu yimaado ka war. Macnaha adigoo wasaqaysan diricii ayaa mahanan aada wadatay inaad haddana sii wadato oo intaasi adduuna ku yaalla. Qofkan waxaan dhahaynaa haddaan u cudur daarno shaquu ka yimid mathalan oo uu ku mashquulsanaa, adigana maxaan ku dhahaynaa maxaad ku mashquulsanayd? Marka noqo ceebahaadaas inaad qariso. إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها عن العليا مغانيها لينسوا جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها لينسوا جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها.